katal katal kirli ama jelamad maag koob waa koob weyn kaab koob caadi waa koob weyn kana waa koob yar oo caadi shaah lagu cabo soosa waxaa la yidhahdaa saysar waa saxanka yarka ee koobka la saaro shaaha ama kubashiinka water biyo milki caano green tea shaaha cagaaran waa caleenta cagaaran caleentu waxay isugu jirtaa mid cagaar ah iyo midaan madowga ee Soomaalidu inta badan ay isticmaasho marka mid cagaar ayaa jirta taas waxaa la yiraahdaa green tea caleenta cagaaran black tea caleenta madow midaan ay Soomaalidu u badan tahay oo la isticmaalo spices dhir ama geedo sida qorfaha iyo hilka yar waxaas cinnamon waa qorfaha lagu darsado shaaha cardamom waa hayl culture dhaqan respect xushmad show muujin drink